ismaamulka Wajeer, gaar ahaan magaalada Wajeer ee caasimadda u ah ismaamulkaasna, dowladda Kenya ayaa iminka waxa ay ka wadaa olole lagu baarayo cudurka kansarka oo dad badan oo Soomaaliyeed ku dilay gobolka waqooyi bari ee dalkani Kenya. Wariyeena Xasan Nuur Cilmooge ayaa warbixintan ku eegaya hannaanka ay shaqadaasi u socoto. Cudurka kansarka waa cudurka tirada ugu badan ee dadka ay u dhintaan sanad kastaba gudaha dalkani Kenya. Cudurka kansarka waxa uu leeyahay noocyo badan oo ku dhaco xubnaha jirka dadka bini'aadanka, iyadoo nooc waliba uu khatartiisa leeyahay. Maanta magaalada Wajeer waxaa lagu daahfuray barnaamij ay wadato wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka countiga Wajeer. Barnaamijkani oo lagu baarayo cudurka kansarka ee ku dhaco xubinka taranka ee dumarka, khubradaha ku takhasusay arrimaha caafimaadka ayaa sheegeen cudurka kansarka in ay wanaagsan tahay in la ogaado xilliga uu yar yahay oo unugyada cudurka kansarka uu saameeyey ay yar yihiin, iyagoo ku tilmaamay xilligaasi in uu wax ka qabasho leeyahay marka la barbardhigo marka uu cudurka ku faafo jirka oo dhan. Dr. Daahir Suumo oo ka mid ah howlwadeennada caafimaadka ismaamulka Wajeer ayaa arrinka sharaxaad ka bixiyey. It's not only for the Somali community. And basically when you're doing the screening is you're just examining the cervix and to look if there are any changes in the cervix. There's no injection or any injection that you're given. And this is just a screening tool just to detect. And this is something that is done. And as you know, the human papilloma virus is the cause of this, and it's usually caused with the women who have had the sexual debut, and it's caused through the sexual contact. It's transmitted through sexual contact. So women who've had the sexual debut actually are the ones who are in danger. So this is a routine thing that is done, and it is not targeting any community. Cabdullaahi Maxamed Xasan, xogeyaha joogtada wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka countiga Wajeer, ayaa sheegay magaalada Wajeer inay ka mid tahay magaalooyinka dadka la xanuunsan cudurka kansarka uu ku badan yahay gudaha dalka. Aad ogsan tihiin, Wajeer waxay ka mid tahay countiyasha ugu badan tahay xagga kansarka, oo waxaana u badan dadka cunaqabadka siday dhahaan ama throat cancer ay ugu badan tahay. Inkastoo jiraan kansarka fara badan ay magaalada ay ku jirto oo dad qaar qaba laga helaya, tana ugu badan. Marka governor-ga markuu soo galay ilaa iyo waqti dhow wuxuu isku dayay in kahortaga ama sidii loo ogaan lahay qofka xaaladdiisa in laga shaqeeya. Oo saad ogsoon tihiin, markay governor-ga ugu horreysay oo soo galay, waxaan u malaynayaa dowladda intay dhisan tahay markii labaad waayo oon qabanayna baaritaanka saan oo kale. Marka kale baaritaan aan sameynay ilaa iyo 8 qof yaan ku helnay oo si loogu baaray, inkastoo dadkii baaritaan dheeri aan usii dirnay. Marka haddana ay dowladda ay ku tala jirto in la dhiso meel cancer center ah oo dadka ay xaaladooda ku ogaan karaan inaan ay dowladda ay dhisaysa mar dhow hadduu ilaah yiraa. Cudurka kansarka oo guud ahaan dalka sanadkii 2010 loo aqoonsaday inuu yahay masiibo qoran ayaa waxa uu horseedaa dhimashada boqolaal qof oo Kenyaana sanad kastaba. Xasan Nuur Cilmooge, Televisionka RTN, Countiga Wajeer.